salaamullahi caleykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiinba saaxiibayaal kusoo dhowaada liban xasanshow bogga youtubeka waqhtiyadana oo kale aad ka daawataan xogihii ugu dambeeyey ee caalamka qodobo xasaasi ah ayaan kuu hayaa qaraxii xalay ka dhacay magaalada muqdisho magacyada mas-uuliyiintii ku dhaawacmay weerarka waxyaabaha ka soconayay saacadihii lasoo dhaafay iyo akhbaaraadka ilaa ay hadda aan hayno ayaan kuusoo gudbin doonaa odayaasha magaalada kase kusuganna waxay iska diideen shirqool ay damacsaneyd isra-el xamaasna waa ay soo dhaweeyeen odayaasha qabaa-ilada ayaan ka hadlayaa maxay yiraahdeen go-aanka ay qaateense waa maxay qodobada kale ee aada daawan doontaan waxa weye xamaas waxay sheegeen inay u gudbiyeen dhexdhexaadiyaashii masar iyo qadar ahaa ka jawaabistii ama warqad ku warqad ay uga jawaabayaan heshiisyadii lagu soo diyaariyey markii labaad magaalada baris isbuuc iyo ka hor in ugu soo biir saaxib asxaabteena ka mid noqo waa mahaysantihiin waa jimco shan iyo tobanka bisha saddexaad ee maarso labada kun afariyo labaatanka cibaadada aan badinno maalin jimco ah oo sidoo kaleeto bisha ramadaan aynu ku guda jirno waxaan ku bilaabayaa si kooban magaalada muqdisho mas-uuliyiin badan ayaa dhimasho iyo dhaawac ku noqday weerarkii xalay ka dhacay hotel sil ee magaalada muqdisho sida wararka aan ilahadau heln mas-liyiinkasoo jeeda beel kaladuan ksoo jeeda beesha xawaadle ayaa lasheega inaku shirayeen hotelka sidoo kaleta waxaajoogay mas-uuliyiin kale oo xildhibaano u badnaa taliyaha booliiska gaarka ah ee harmacad cabdixamid fanax xildhibaan ismaan cali xildhibaan fanax cabdi xildhibaan ismaaciil <mí> iidow oo ka wada tirsan <toys》> golaha shacabka <mí senator cabdirasaaq afhayeenka xukuumadda farxaan jimcaale weriye xasan cadde iyo xogeeyaha maamulka gobolka banaadir faysal caraale ayaa ilaa ay hadda la sheegay inay ahaayeen mas-uuliyiintii n ku dhaawacante shirka ku dhaawacantee weerarkaas gaar ahaan shirkii ka socday hotel s l ugu horeyn weerarka ayaa ku bilowday qarax ismiidaamin ah oo la sheegay in qof lagu soo xiray qofkaasna wuxuu ku qarxay gaari marayay banaanka hodheelka intii uu gaarigaas gubanayay waxaa gudaha hoteelka udaatay koo xubaysan waxayna toogasho ku bilaabeen mas-uuliyiintii hodheelka joogtay cdnweerada so, uh, uh, afjarka ah fuliya ee uh, alha group ayaa uh, gudaha ugalay hoteelka kuwaas oo iyaga iyo ciidamo kaleba ugu dambeyn soo afjaray weerarkaas dadyo kalena way jiraan oo ku dhaawacmay laakiin saraakiishii ugu sareysay ee dowlada ay e, ku dhaawacantay waa kuwaas hadda aansaaxibyaal idinsoo sheegay ilaa hadana lama oga sida dhaawacooda uu yahay ama inuu culis yahayamainuu fudud yahay inkasta oo e, wararka qaar ay sheegayaan in farxaan jimcaale afayeenka xukuumadda dhaawiciisa uu aada u fudud yahay xaaladiisa caafimaadna ay wanaagsan tahay waayaha maadaama xili hore <muchos> ay tahay wararkeena dambe aan idinkugu soo gudbin doona waxyaabaha kale ee soo kordha markana dhankaasi iyo aza ayaan fiirinayaa warbixin aad ii soo jiidatay weliba inaan saaxibyaal idinla wadaago ilo lagu kalsoonaan karo oo ay soo xigatay warbaahinta aljaziira ayaa waxay sheegayaan in dowladda ama gumaystaha israiil ay isku dayeen inay si toos ah ula xiriiraan odayaal dhaqameedyada ama odayaasha qabaa-ilada ee magaalada khaza iyo faamilkoodaba balse qorshihii israil ay ula tageen odayaashaas wejigabaxay ay kala soo kulmeen oo waxaa la leeyahay israiil waxay dooneysay maadaama xamaas aanay iminka gacanta si toos a ugu haynin khaza oo dagaalka weli uu socda inkastoo weli khaza ay ka dagaalamayaan in odayaal dhaqameedyada odayaasha qabaa-ilada iyo wixii la halmaala in lagu wareejiyo maamulka khaza oo sidaas xamaas meesha looga saaro weliba hadda waxaa lagu hoos dhuuntay oo israel ay isku dayeysay inay ku hoos dhuumato waxaa weeye in odayaashaas ay ka dalbato in maamulka khaze ay iyagu la wareegaan si ay u maamulaan oo ay wakiil oga noqdaan gargaarka bini-aadinimo ee khasa la soo gelinayo laakiin odayaashaas oo uu hogaaminayo oday lagu magacaabo abusalmaan almuqni waxa uu sheegay in isaga iyo odeal dhaqameedyada iyo odayaasha kale ee qabaa-ilada hogaaminayaba inaanay diyaar u ahayn in ay qaataan go-aan aan ahayn kii dowladda kii dowlada marka lagu leeyahayna waa kii falastiin ama kii xamaas maadaama xamaas ay qaso ka taliso markawaxay yiraahdeen anaga wakiil kama noqon karno dowlad xamaasna wakiil kama noqon karno sidaas daraadeed anaga ma noqon karno maamul arimaha gargaarka biniaadinimo kormeeri kara waxayyiradeen qabiil ma xukumi karo dolad dal balse iyaga qorshahooda iyo ujeedkooda iyo miishankooda iyo hadafkooda waxaa weeye oo keliya inay taageeraan oo taageero lagarbtaaay la garab istaagaan dowladda markaas u shaqeyneysa shacabka xamaas arintan waa ay soo dhaweysay aad bay ugu faraxday oo waxay tiri waa wixii la rabay odayaashana way ka biya diideen gaashaankay u daruureen qorsho shirqool ahaa oo isra-iil ay wadatay xamaas waxay tiri go-aanka odayaashaas qa qa ay qaateen waxay Mar ka markaati fureysaa sida ay isugu duuban yihiin odayaashan iyo muxuu ahaye xamaas iyo reer falastiin oo dhan oo ay u doonayaan in gumaystaha falastiin dhulkooda uu isaga baxo waayo hadday yihiin rag loo cagajugleyn karo rag cabsanayo go-aanka israel ayey qaadan lahaayeen laakiin wa ay ka biydiideen marka iskuduubni ayaa aan caadi ahayn ayaa ka jirtaa magaalada qaza waayo odayaashii oo lala hadlayo odayaasa way baqi lahaayeen maanta odayaasha way baqi lahayen marmar qaar waxaanisd wa alla subaanau watacaala waxwaliba uameyoximadbaaku jirta anaga lakn sikala qaadan waayo anaga afrikaanka ah ama afrikaankaliman dadyogan kale xitaa lamadejinin falastiin ama bariga dhexe anagu sababtuu alla meesha noo dejiyey oo falastiin iyo carabtaas iyo loo dejiyey dhulkaas falastiin sababaa ka jirtaa waayo haddii aad qiimeyso maanta haddii anaga aan noqon lahayn dadkan sidaas loo gumaadayo iimaankeenna marka aan fiirina meesha uu joogo makula tahay sida falastiin ay u dhaqmayaan inaan u dhaqmi lahayn

ay qorayaan warbaahinta carabic post oo luuqadda carabig ku qara waxau leeyahay xamaas shalay oo khamiis ahayd waxa ay u gudbiyeen dowladihii dhexdhexaadinayay iyagii isra-el waa qatar iyo masare qoraal ay uga jawaabayeen qodobadii heshiiska ahaa ee lagu soo qoray magaalada baris baris <ion> <Bond> laba <playing> kulanaa ka dhacay kulankii ugu dambeeyey waxyaabihii lagusoo xarxardhay waa kii xamaas loo diray si ay uga soo jawaabaan qodobada arkaan inay qaadan karaan iyo kuwaaysan qaadan karin hada marka waxaa laleeyahay waa ay soo jawaabeen warar rasmi ah lama hayo xamaasna weli banaanka maysan soo dhigin siday uga jawaabtainkastoo saacadaha soo socda la heli doono laakiin warar ay qorayaan qaar kamid warbaahinta waxayleeyihiin jawaabtaas israel <ES xitaa waa loo gudbiyey si iyagana ay u fiiriyaan marka warbaahinta qaar marka waxay leeyihiin oo carabic post ay soo xiganayaan qolaalkaas siduu yahay waxaa macquul ah in la heshiiyo yacnii waxoogaa

hesiisayy u egtahabaleeymara bal waanisla arin doon sida ay usoo jawaabeen xamaas warbaaintuwasoo qori doonaan isha ayaan ku hayn doonaa anagana hadii allaudalo uraali ka noqdo halkan ayaan idinkugu soo gudbin doona balse iyoola intaas ka hore saibyaa iaa intaas kusoo ameeobardkii ugu dambeeyy lbaan xanso boga youtube tictok ulaayitaulmi doonwadiaga tga sidaas iyo amaanalla